baan ku bixinayaa inuu xaashaa wujuud dowlad baa maaratay aana jooga halka oo waxa weeye ku ladana. Taa marka laga yimaado barnaamijkeeni baan u gudagelaynaa. Waxa weeye haddii ilaahay ina ka dhigayo ciidamo beesha dhulbahante ka tirsan oo maaragtay beesha dhulbahante ah oo maamulka Soomaaliland ku jiray baa goostay galabta fiidkii, goor fiid galabta goosteen fiidkii bay buuro wada tageen. Ciidamadaas sida lay sheegay nin la yiraahdo Xasan oo jaamac siyaada oo Puntland mar wasiirka ganacsiga ka noqday, waayay dambeytana Soomaaliland ku dameeyey, baa wata baa laygu yiri. Xasan guurra miyaa laygu yiri, nin timacad weeye baa lay sheegay, astaantiisa sida lay sheegay. Ciidamadaas buuro wadal bay gaareen sida laysoo sheegay oo garaadadii dhulbahante joogay. Waa qaarkood waxa weeye sida la sheegay waxay ka cabanayaan qabiil iyo dadka Durbaan baa loo tumay, qabiil reer Rebel oo soo baxa. Marka ciidamadaas halkaasay gaareen, warkaas waa war degdeg ah. Labadaa maamulna way isu buurursanayaan, ilaahay idinka ilaahay kala qaboojiyo, dagaal wiil baa ku dhintay mid kuma dhasho, ilaahay kala qaboojiyo. Dad Soomaaliyeed weye xumaantood waa na taabanaysaa, ma jeclin, nooma kala sukeeyaan, nama kala xigaan. Dad Soomaaliyeed weye waa kugu dhimay, kaa dhimay, kala joogaan leenahay. Cududdaa beenta ah waa idiin muuqanaysa ordo Itoobiya la kala, weliba kiina gardaran waa sheegi doonaa, joog baan leeyahay. Muusu joog adaa durkay nimanka Puntland, masuu durkin Muusu, adaa durkay adaa nimanka kastamkoodi tegey meesha xogaa ka urursan jirin. Muusu dib u soo noqo xaashaa wujuud nacala shiidaan ku yaalay, yaan xilligaa shiidaan kuwaan soo noqo. Muusu soo noqo, rag walaalo wuxuu ku dhaama male, walaalo baan ku leenahay, dib u soo bax Muuse, soo bax. Waa idaa wataa, waa la ii sheegay, waa idaa wataa, soo bax baan ku leeyahay. Halkaa arkayso haddii kana subixi markaa kusoo kacdo arag, kasoo bax meesha adaa gardarana waa la eedaa, waa lagu jabaa. Muuse, soo noqo. Waxaa ku geeyey ya harti xuduntii, waxaa ku geeyey oo maxaa la oran jiray, tukaraqmaanta ku geeyey, ado xuduntaadu gabil ay ku aasan tahay, walaal gardaro weeye, ilaahay ka baq, waa ku aminaynaa, kasoo joog dadka ka faa'i masjida, adeer dib soo noqo, rag walaal wuxuu ku dhaama male, saasaa ku leenahay. Waa la isugu buursanayaa, laakiin nabad baan anagu baaqinaa. Sheertu ballan baynu ahayd maqaxidaa ku shidnayd. Puntland iyo Soomaaliland khilaafka marka waa taabanaynaa, wuu soo noqnoqday. Ummadda Soomaaliyeed anugu waxaa la socotaa inaan Soomaali oo dhan digrii badan ku haysto, waa la socdaa taariikhdaa soo baaray, sidee arrintu meesha ka xumaatay. Waa idiin taabanaya Puntland iyo Soomaaliland inuu gobollada isku haystaan oo maalin walba ku diriraan oo maxaa ku lahay warsangeliga dhulbahanta midba anaa leh uu la taagan yahay. Xaggee ciladaasi ka jirtaa? Ummadda Soomaaliyeed oo aan xogtaa u baahnayd baan rabaa inaan halka uga waadixiyaan doonaya. Xogtaas wuxuu ku timi, arrintaas wuxuu ku dhacday, oo xogta aan hayaa ay tahay, horta Soomaaliland 1991 markii la dhisay, beelaha Soomaaliland degan oo dhan ha loo kala badnaado, laakiin cid walba dhismihii burco waa joogtay, ha loo kala badnaado. Beelaha hadda dhulbahantii Hursangeli oo kale si yar inay uga qayb galeen baa laga yaabaa, oo odayaasha ka tegey ay iyaga koobnaayeen marka loo eego Samaroonta iyo Isaaq marka loo eego. Waxaa hargey looga heshiiyey meesha la yiraahdo burco 1991 waxay ahayd in gobolladii Ingiriisku kumaysan jiray, Soomaaliland la oran jiray British Soomaaliland, xurimadoodii ay dib ula soo noqdaan, dadkii halkaa beeli deganaa ay si siman wuxuu yeeshaan. Bacdamaa koonfur markii waa se iyagu sheegeen weeye, anugu se iyagu sheegeen weeye, u doodmiyey iyagii, yaa khalad lay fahmine, waa se iyagu sheegeen. Bacdamaa Muqdisho laynu ku dulmiyey, koonfur madaxweyne ka weynay, ra-iisul wasaare ka noqon weynay, taliye ciidan ka noqon weynay, wasiir waxbarasho dhaafi weynay, ya oo dowladnimadeenu ula tagnay saamigeeni aan ku heli weynay, aan la soo noqonno. Halakan marka aynu ka samaysano inteena tani maamul cadaali ah, dimuqraadi ah, dastuur baa sidii lagu qortay. Dastuurka Soomaaliland qodobkiisa koowaad wuxuu dhigayaa Soomaaliland waxay ka kooban tahay dhulkii Ingiriisku kumaysan jiray, dhammaan muwaadiniinta degan waa u siman yihiin maamulkaas. Maamulku waa dimuqraati, ya waa dimuqraati baa ku qoran, waa dimuqraati micnaha loo siman yahay, nidaam xisbiya badan baa la galay. Sidaasaa marka in lagu wado bahashu saasi ahayd. Marka bahashu waxay ka xumaatay, dhexda waxay ugu xumaatay, wixii Soomaaliland iyada waa meel multi ethnica, macnaha beelo badan baa degan, dadkaas cadaalad baa deeqi karta, waxa isu geyn kara oo isku wadi kara oo ay ku wada joogi karaan cadaalad bay ahayd. Cadaaladdu waxay ku timaadaa dimuqraadiyad xukunka loo sinaado. Dastuurkoodu saasuu qoreyey, saasuu ku heshiiyey, tiibay baa amray. Reer Sheekh Isxaaq baa tiibaa amray. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan maahay jeegaan waxa la yidhahdaa la sameeyey. Markaasaa madaxa laga tumay, dhulbahante madaxa laga tumay, warsangeli madaxa laga tumay, habar yuunis la dakhray, maxaan ku dhahay Samaroon maaragtay ulala dhacu
هبرجعله ايوه سعد موسى هبر اول اولي سعد موسى با اليه هانيت بهاش النقطه هرتبع اول عبن جري سمرون با كدبا عبتي هبر يونس بها تمريسه هبر يونس با طلع ايكو هيسه بركي عداله درهدو وحا قبياله دلي يرهدو وا بصل بصشا مرول با ديرتو وسيف قيسا مركا ور هدا اساق دد كو دلميدو وا كلا بخيسا اساقان ود جوجين هبر جعل اادن مدوبه يو مارتي محاكو رهداي او كلا بخيا دك محاكو هبر اول با موسى عيسي سعد او كلا بخيا موسى دك وحي وكا ما انت وحي مالسا شمال انت ديمقراطيه دلا غربي حكمك ان لو سناده لا غربي غبوي انو ددك هوغاميو لا غربي هدو او قلمو او ددكاسي اي نوقدان ميل لو سمين يحي ما انت وحي مالسا ان اسمدي اي هلكا سو فديستان قبيل طلعي بي مالسا هلكا سي مات سمان مالسا مركو شمال لان هلكا سي كحمات وا ما لو سمان مصبح وداوني هلكا سي شمال لان كحمات شمال لان عذرك غلي او لا ساري لا يحي باش هلكا سي كحمات هدي ميشا سغاشن كودي سيدي لوغو هشيي لوغو ودي لها عدالت هرمر ديمقراطيات كرسيغو لو سمين يحي معنا مسوق ما سوق الان دولدها ادونك او كلتي سومالان اقونسينا وهل لهد برواغنا وجوغ لهد مات لكن وحي كونفور بابيي يا بهل كلالي اساق باب العوي او دادكي كالوردن لوغو انت جبصدي ييجي با كلابحي لك مانت هبري يونس او اساق لاندهرودي هلكا هوي سومالي او جوجو اساق او جوجا با مانت بنان كمريا او حكمك لغا غوي والا سوتينو سيلان 17 سنه هدا هيستي خبر خبر مهردين قبيل با لغول جوجي نيكالي يراهدو ريالنا 4 سنه ميش جوجي وا دخسي حن واي والا سوتان مدحتويد حتى والا قرحي الشباب قرح سالي ولي سومالنا الشباب من قرحي مدحتويد حتى سي والو قرحي وأنا أقول لك أن يونس بان أفرتاشن تازن ميش كويسي عالم ورا عد وزير كي مالية دكي عول كي محاكو رقاسة هبر يونس بان لين السياح بان ميش كو جوغي وجهك اللي ميش كو من جوغي مركز سومالنا هل قاسي خالدانتي سومالنا محلين هاي ورا دستور كي نكون نقضة ورا مرادية دي نكون نقضة ورا عدالة دي نكون نقضة ورا تاساو حكو هيدين ورا جيغا محلوك مقارو ورا رهب القرن من غوكرو قبيل القرن اسمه قادان جوجية بان لين هاي ورا نك رير شخص حاغو ورا نحذينا ورا سقنعية ورا سقنعية ورا موصو ورموسو اولي باتاي والوغو دورتاي نموين باتاي ادون ما عبا كهنا جوجو وحاوك هبر يونس لش وحي طبان يانك حال مري كقدو دافاها هرتي اوتك قدو بيرسي اوتك اسكو صوتون دادكي انو واقلت لنيا لكن قبيل هتا جيغان بحاش قوتو وقبيل اي نغطو قبيل ميل مقاري كرو وحل الريحو قبيل باو قابية قبيل باو قابية يا قبيل نكو معاش كره او اني انا هين مجرو هلكا لبضكم كداون كرتو فإلك الأقبيل ليه وشو تجابيه حلوة كدونتي يا قارن وكورسري فإذا ليه قبيل إنا كشر كيسو وهلك الصومالي وشر كيسو ماه فإلك لأنكم موجود موسك تجوب بقولي تسوتها دستور الصومالي لما كاسوها وعلى خلدي بنت لهم بسوهرتي بنت لهم يلو كدوني سقاش نستيد بالا نسي إياه قاب كدون قاب الصومالي لما بالور نسي قاب كاسم حمها حرتي وحلي رادو طلع إيه بالور نسي الصومالي دستور كده حمها حد كان وا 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 انت انجلش كوميسنجري بتلا ما كدو اني سغاشني ستيدي وحال يجري سومالو قبيل بين غطي هرتي بينو نهي يو انت انا دارو ماشي جوكتا حلول حقينو هرتي ماشي تدو يا هرتي جيل غير هرتي ماشي قرحد او غدعدو هلكا وي حدودين وا ماشي غير هرتي جيلس او غدعدو مخي ادليشن ايا كو كان انجلش بدلاشنين هرتي سوم هرتي ودليشري سومالي قبيل قبيل بأكل درستيو حافظ حافظ وحي أقلبتا وحسرد وي قيلة هرتين ميشو قرح دو أقول دعلو عرقابا مركو دعفو عرفو إن هدو أقول دعلو هالكا سان أنا قوي حد كيو حقا هدو أقول دعلو محان كولا عيادة إسال كيدا هالكا قوي حد كيو حير هرتين باو ميشو لو قلسي قبيل بانا إلا ما أنتين قبيل بالو دي ما انتدا عيدا كوحو الوكين يا طلعي يدور بانا سوق قلي أنا قابو عمرنا هالكا طلعي مر مركا قاركو تقلعنا تسال غودا بنت لان مركا لبادي مامول يا اتكاري يا لعي سومال لان باكو جبت ميشا وحي اقو جبتي سومال لان وحي اكتكتي يا وحي اكو هجيسي بكتكتي حقيتكتي بنت لان وحي لغودا بيتكتي قبيل بيتكتي تي في اللي فرديان طلعي قبيل بيتكتي طلعي طلعي مركا لبا طلعي لس دلعيو
labatan ayo isla urdisa idoor iyo hartiba isla urdiya idoor iyo hartiba markay isla urdaan dulbahaanta iyo warsangali Puntland buu noqonayaa ag xikmad baarka ku jirta raash raasaha iyo faa'iido caawa nacala shidan ku yaal idagaysto iyo faa'iido wax badan bay soo canaantay khayrna inay moodo ugu tambe xafladdaas leh soo camireen wanaag iska soo reesay islaahay hadii laakiin laba maamul isla urdiyo isla uriyo Puntland Soomaaliya hadii la sidin uriyo wallahi Soomaaliland baa dheereynays oo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo dastuurka ay wateen ay tuurta ku shitaan oo saal isu dhuciyo Soomaaliland baa dheeraynaysa waa xaqiiq laakiin qabiil markay noqoto qabiilha la isdhin celiyo noqoto idoor iyo harti dee idoor iyo harti Puntland baa ku adkaanaysa waxa ku adkaanaysa dadkan idoor watay qaar ka mid ah baa dah qabiilka noqonaya halkaasi arrintu ka khatantay idoorintaas u fahmi waayey nacallaa sidan ku yaal si walba oo la hadalay meel walba hadalka waa ka gaarsiinay intaas u fahmi waayey qabiil marka iniki hargeysa fariisataan oo suudaanki sacad muuse halka miiska garaaco oo reer shiikh xasaaqa jeegan dhaho war dadka maxaa maxaa ma umalaysan dadku soomaalida waa ogtihiino soomaalida si kasta ya si kasta soomaalida ayad quraan hadda ku akhrido ma kici karo tolaay markaa tiraahdo maanta layna soo galay waxaan ku iri waa wuxuu hayo waxa weeye waa faruhu kaaga soo qaaday soomaalida taasi ku dhacday Soomaalna waxa la leeyahay waa la talinaya dastuurkiina dib ugu noqdo ugu noqo ka baxa jeegaanla ka baxa muuso habriyoon isu tag la heshi waa talo odaynimo weeye waa talo wax weeye shiino weeye saaxiibka baanahay waa isna qaanaa mar been isragnay ya haddana waa ku sheegayo hadda kor waa inagii mar baan maashi ku soo diray igama soo jawaabin man keed madax adag baa tahay war Allah ku saaro marka waxa idin leeyahay halkaas dagaalka hadda maanta tukarq ka dhacaya ilaahay kala badbaadiyo hadii maanta uu dagaalkaas qarxo Soomaaliland baa ku jabeysa birkii laba qabiil baa meesha ku dirriya maamul arinta oo ka tagtay laba qabiil hartii isaaq baa dirriya de isaaq waxa isaaq kama dagaalami karo ya ma dhaafi karo aynaba ma dhaafi karo ilaa qabiil qabiil ma gumaysan kare isaaq wuxuu ku tagi karaa tukaraq wuxuu ku tagi karaa oo ku dhaafi karaa oo garow ku kulaali karaa waa shaar maamul weeye shaar maamul dastuur weeye dimuqraadiyad weeye cali khaliifa madaxweyne ka dhigaan weeye taasuu ku tagi karaa tiima hayaan maba hayaanba isaaq baanba wada soconba iyagii baa jeegaanlaan intay iska kala dhigeen halkaa iska garaacay habar yuunis oo nimankii ugu badnaa ah oo isaaq waa la istaqaanaa soomaali waa istaqaanaa reerka xabadda ka rida habar yuunis buu ah baa banaanka hoganaya maanta lastin yer sagaashan iyo labadii ya baa xukun ugu dambeysay saddexdii cabdiraxmaan tuur baa ugu dambeysay labaatan iyo saddex sano waa banfadhi maanta hargeysa haddaa dhex istaagto qof habar yuunis siduu qado kuu qaadaa waa adag tahay habar jeclo oo weligood aan la hoyin jirin waa halkaas afartan milyaneer afartan boqol nin oo midkiiba hal bilyan hal milyaar haysto indha deero siilaanyo waxaan wadaa isoo qabo maxaa la odhan jiray yarkii siilaanyo isu dugo ahayo maxaan ku lahday indha deero halkaa maraya moolasha adduunka waxaa daa hargeysa ka taagan wallaahi midaa isoran karto caawa siixo habar yuunis leeyahay lagu tusameeyo dabaq dheera waxaa mool ah habar jeclaale war habar jeclo goorma hargeysatiin maxuu ku timi jeegaan bay ku timi iyagay ku joogaan sacad masuum marka xoogaa isku dhacaan hargeysa waa ka guuraysaan bay dhahaan silaanyo uu hanjabiyeen muusa silaanyo shaani la dhacayay ummadda dhan baa ka markhaanti ahayd maxaa naga maartay nooga beensanaysaan marka isaaq waa idinla talinaya dagaalkaa waa ku jabaysaan ka jooga ka soo baxa qabiil baa hadda arrintu noqotay qabiil isaaq oo aan wada socon oo iyagii dhexdooda isdulmiyey yey asxaan geliya muuse bixi markuu habar yuunis madaxa ka tumay ya oo garxajis madaxa ka tumay adeer mani daarood asxaan ugeliya mani samaroon asxaan ugeliya maya u geli mayo commentiyada uu akhriyaya halasii sheergareeyo halasii maqaaxidu sheertaasi ku shidan tahay maqaaxidu sheertaasi ku shidan tahay sheerta haddii la waayo waa dansanaya anuba halkay waa dansanaya meel maarat nin daawanayo marka muusow ka bax baan ku leeyahay dagaal qabiil weeye arrinta qabiil baa loo dhigay meel ku gaarimaysid dib uga joog waa taladayda muuse dib uga joog cabdiweel cadgaas waxaan leeyahay nin odayaa tahay
professor baa tahay saaxiibka baan ahay waxbaa soo baratay nin nabadeed baa tahay soomaali dadka asadka ah oo maanta ay ku baxsan karto waa kamid tahay dadka asadka ah soomaali maanta lagu baxsan karo yaa professor baa tahay muslim ma tihid qori laguma soo barin yaa dhinaca keebka uu kaga yaal garan miisid cabdiweli waxaan leeyahay madaxweyne nobel peace prize yaa maanta yaa anuu wadan ku imanaya garow ku imanaya dagaalkaa naga abhi nimankaa diblomaasiyadda ku eeg dagaalkaa juuj ninka daayay dagaal oo gadaal baan ka gurtay dagaal wax wax ilaahay baa inala eg yaa wax loo durbaan tumi karo maaha ilaahay baa inala eg nabadda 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 maaragtay ilaahow aadan beerka beelin maamul goboleed laba maamul goboleed baa soomaaliya lagu soo kordhinayaa waa qorshe UN ku wado maamul goboleedka banaadirland oo caasimadiisu muqdisho tahay iyo maamul goboleed kaleeto oo laba gobol baa laysku darayaa sool iyo sanaag baa laysku darayaa garxajis habar yuunis halkaa degan warsangeli iyo dhulbahante fiqishini iyo dadka kaleeto oo beelaha kaleeto oo gabooye leh madhibaan leh maxaan ku idhahdaayey beelaha kaleeto oo dhan oo meeshaa jooga maamul baa dowladda federaalka u samaynaysaa qorshahaasaa socda musharaxiisii waa inii sheegayaa nin habar yuunisa oo la yidhaahdo cabdalla boos oo wasiirka gaashaadhiga soo noqday baa u tartamaya haddeer isagayn u badan tahay in loo dhiibo madaxweyne ka noqdo maamul goboleedkaas dowladda federaalka wadda caasimadiisu waa ceergaabo waa idiin gelayaa waa idiin taabanayaa faahfaahintiisana way ga helaysaan maamul goboleedka marka inta ka horeysa waxaan rabaa inaan halka kaga hadlo oday habar yuuni bahalkii ah oo shalay idaacadda ka hadlayo nabad ku baaqayo si fiican u hadlo hadalkiisa aada baa una dhacay aada baa una dhacay sii sheergaray adeer maxamed odayga suldaanka guud ee somaliland oo ciidagala ah maxamed cabduqaadir suldaan maxaa cabduqaadir allaha ku sharfo nin weyn weeye nin weyn micnaha afkiisu maaha dagaal hala galo nabad ha laga shaqeeyo buu yidhi dadka halkaa degan buu yidhi innagaa dadka isugu xigna si fiican odaytinimo leh karaamo leh buu hadlay majeerteenaya isaaq cadi iskama xigta buu yidhi isku dhaqan been nahay yaa dhaqankaasi waa dhawaansho weeye hala ilaaliyo saasuu hadalka u dhigay allaha ku sharfo adeer hadalkaaga waa xoojinayaa nin odaya baa tahay qorax casir joogtaa tahay ilaahay cimriga ku barakeeyo ilaahay maaragtay ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay jannada ha ku geeyo ilaahay cibaadada cibaado maaragtay cimriga maxaan ku irahdaay khayr khaatumo sax ha kugu khatimo hadal fiican waa ku diirsaday laba jeer baan daawaday nin kaleeto oo hadlay isaguna oo suldaanka garxajis ahaa laakiin habar yuunis kasii ahaa oo isaguna ka cawday nimankaas sheegay oo sheegay inaanan dagaal gelayn ninkaasina si fiican buu u hadlay xaqiiq buu soo dhigay wuxuu yidhi somalilan meeshatan maaha somalilan waa dhammaatay buu yidhi muuse iyo jeegaan baa meesha ka shaqaysa waa runtii waa wax ummadda oo dhan ogtahay anaa uga markaanti kacay jeegan baa meesha ka jirta maanta haddii somalilanti lagu heshiiyo 1991 la dhisay oo dastuurka waxa ku yaala ay ka shaqayn lahaayeen meesha xero dhulbahanti laguma murmeynba dhulbahanti iyagaa dhulkooda difaacan lahaaba maba lagu murmeynba arrintii muuse kharibay silaayana waa ugu horreeyey qabiil bay ka dhigeen qabiil yaa qabiil bay ka dhigeen dee haddii qabiil tagtayna war nin siciid harti ah iyo nin maxamuud harti ah oo maxaa ku yidhahda soomaalida dadka baarkoodii ah oo niman daarood ah oo haddeertaa madaxweynaha soomaaliya ah oo weligood maaragtay meel lagu ciilin dee adeer looma qabiileyn karo looma jabadeyn karo shabka looma garaaci karo anagoo reer hebel nama oran karo lama oran karo akhiro yeelkeed akhiro ma sheegi karo akhiro ilaahay baa ka xaakima laakiin adduun weligood ba laguma ciilin yaa uurka hooyadoodna allaha ka dhigay waxaa ubalacag baa mid dhashay oo bahalkii maxamuud harti siciid hartina waxa weye islaantii baa dhashay khayrka qabtay oo maaragtay ku aasnayd igoogri ku aasnayd oo ayeeyo khayr allaha siiyo siciid wuxuu axmed harti wuloo dhashay dishiisha ah marka isaaqow saas si maaha kasoo baxa meeshaa qabsateen kasoo baxa muusow isaaq maaha isaaq maanta xaaladdu waa ka tagtay muusow yaa majeerteenna waa caaya daaroodna waa caaya odaygii daarood ahaana waxaa oranayaa furay buu ahaayo sheekh isaaq baa baxsan jiray maandho saasu idaacadka yii awayaasha soo wareystuyiin awayaasha sheegaya waa ayo waa ismaaciil jabirdi waa odaygii daarood ahaa waa siciid harti waa maxamuud harti waa koombe waa kablalax waa raggaas raggii rag ahaa buu yidhi waa la baacsan jiray yaa soo wareystu yidhi
ina awyaashina soo wareystay dadka ka tiraahdo si qabiilnimo ah u hadasho hadhowdina qaran baan ay soo tiraahdo oo jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland xuduudaha waa difaacanaysa oo maxaa ku yidhaahdaa carrarti a 500 kilomitir gudaha u gasho ya wax iskeli kara maaha af kaalo iyo af muslim halagaa midha lagugu yimaado qaran baan ahay dastuur baan ku dhaqmaynaa meesha hase nabad baa lagu wada joogayaa waa af la garan karo halagaa yeelo ama halagaa diido waa yes waa wax la garan karo ya tartiib waa wax la garan karo halagaa diido dadka mar walba ikhtiyaarkooda iyagaa leh ma garatay halagaa yeelo ama halagaa diido talandheeraana hayo dowladda siyaad baran soo ridayo de faqash weligay baan ka adkaayo awowyaashii inaan garaaci jiray ya haddana waa idin buufinayaa dhulka iyo guura dadkana ku beeranaya sidaana af nin raga weeye ya haddee waa lagaa yeelayaasa oo af nin raga waa lagaa qoraya waa lagaa dhegaysanaya laakiin hadda saa ku socoto oo xeerka jecel beerka jecel maalin dad awowyaasha qabriyada kala soo baxayso ya warkaagana waa lay sheegay inaad tiri Soomaaliland aqoonsi heli mayso waa lay sheegay wallaahi dad baa ay soo sheegay Soomaaliland aqoonsi heli mayso inta baran dhinaceeda uu daarad ku aasan yahay iyo dombiradir ya maalinti dhoweto faracdee xargaan iskaga qabtay inaan soo dumiyo maalinta hadaaftima tegay waa lay soo sheegay warkaa tiri wallaahi waa lay soo sheegay ya oo aa ula baco u kutubayso inaa sidii al-shabaab tii dundumiso qabriga dadkaas maaragtay halkaas ku soo siyaartaan oo awoohood uga soo duceeyaan muusu joog baan ku leeyahay joog waa isna qaanaa waxba ima dheerid anaa kaa maskax furan hadeer nin odayoo soo gaboobay baa tahay joog baan ku leeyahay dibi joog dibi joog qabrigaana ogaadeen baan adeer u dhaafayn waa limba ka ilaashanaya new police by maria waxa uu sigeeg wa dhaafaysa ilaa hawaad beerka bil commentiyana akhriyeena Sweden waa soo socdaa Gothenburg wa billaa aleekum masjada luqa ayuu soo dira dadka halka jooga oo xafladeeda ka imanaya dhiirigelina ay noqonaysa haddii 500 qof ay ii soo dirto masajo oo tiraahdo waa imanaynaa wallaahi biraan soo goosanaya tiidka se wey maxaa qul cidla igu xiray halkaasaan dadkayga hortegaya soomaalidana soomaalidu ma ogtay rekord ma leh waxa weeye dadaan halka ka maagmaagay oo hadalla iga tageen waa jiraan qabiilo soomaaliyeed oo iyadoo ula kac maaha hadal iga tegey kuwaana waanu ummad waa isu qaymi imaamad baan saarayaa reer shaqaaqa hadda la leeyahay muusu intaa maagaya wallaahi magaalada ku ila degan shaaha iyagaan la cabba iyaga igu baxdaa waa dad oo qalbi fiican ya marka waa anigu ummadda soomaaliyeed oo dhan meesha Gothenburg wixii joogo wixii iman karo dhan xafladda imaado caafimaad baa ku jira waa idin sheekaynayaa haddaa u baahantihiin mursal fala degan intaa ka hesheen ka badan baa iga helaysaan heesaa waa ku tuuraya ya buuqayo anoo wataan imanaya maxaa ku idhaahdaaye laygu qadimiyo waa wax aan kastaba aan ku hadle waxa weeye afkan furanaya wixii maaragtay hadda tiyo lacag laygu siiyey oo tigid lagu soo galay hadda anaga bilaash baan halkaa ka xiqaynaa tiyo lacag laygu siiyey kuwa ayaan dhoyto waxaan ka maqlay youtube halkaa ka maqlay shiine waa diyaano martadaa diyaano war anigu duriyadaa soo ogaada cumar bin sidiiq baa reerkay u kala wallaahi soo ogaa anaga carab baan salkayga ahay diyaano marsanaa diyaano marsanaa maxaa ma jirto soomaaliya inays taqaano wey ordayso warado eega soomaaliya isu eega joojiya beentay dacaalada ila daba joogtaan adeer joojiya diyaano ismarsanaa diyaano dumar baa lagu ogaa rag isma mariyo xaashaa wujuud dacaalada waxaa oo kaleeta joojiya waa idina talinayaa haddaa rabtaan inaa maaragtay cadaataan dadka aa muddo marin la cadaabay oo meelaha youtube soo fariistay iyagoo aa muddo inuu maaragtay mudul saaran yahay gaari dhuxula la dhacay ya qodoodi kusoo kacay waa idina talinayaa fiixa idaha anu waa dabtaan ku cadaada inii sheegaya soomaaliya laysa uma cadda waa la socotaan soomaaliya waa dad afrikaana fiixa idaha yurub idaha laga cunaa waa taqaaniin dadka idaa wadana yurub bay ku joogo u badan yihiin fiixa idaha soo qaada kariya fiixo diirimaad leh isku duuga ya isku dhabooqa ku dhaashada isagoo kulul ku dhaashada wallaahi billaahi xaadinaa soo baxaysa
gabdhaha maaha gabdhu iyo kulugoyn raggaan sheegaya ragga gabdhaha waa gubaysaa gabdhuhu iyo waa jirjilicsanyihin ragga ma duulkanaa sheegaya oo anaga halkaa naga soo caayaya diyaanu marsada maba uga qoladay ma yaqaaniin ba dad sinsibaar iyo meela daran ka yimi la aqoon meel uma aragtay annaga waxa weeye ninka soomaaliyeed oo keliya wallaahi bilaash kusoo xajiyi kara waa aniga bilaash ninka soomaaliyeed oo magaci hadduu saa u sheego dag aala quraysh ku gelin kara wallaahi waa aniga nin kale soomaaliya ma jiro sawaninka ninla sabartaa fiican hanaga hadlina waa aamusanahay hanaga hadlina adarayaal haga hadlina waa aamusanahay ummadda soomaaliya waxma kale ah waa ogahay waxma kale ah laakiinti marka lagu taataarto soomaaliya dad dhiig badan weeye adeer kankanaacadi nagu ma jiro hilib geel baan cunnay haddii lagu taataarto taa waa hadlaysa afka furanaysaa joojiya adeerayaal waxaa joojiya karaamaan kala mudannahay dadka soomaaliyeed waa xididii xigaal weeye hawiye maysku qaadaa warwaaba iisoo socdaan ba si dadku bataan farmaajo habargidir baaba iisoo socda waaba iisoo socdaan sii sheer gareeya nacalaasitaan ku yaala sii sheer gareeya farmaaja online dadku waxay ku maqan yihiin mise faysa cali waraabe soo galay labadaa nin ba iga shacab badan cid kale igama shacab badna faysa cali waraabe iyo farmaajo labadaa nin markay leifka yihiin dib baan uga joogaa waxaan usoo dahay caawa farmaaja xaflad wuxuu ku qabanayay cadaado shan kunaa daawanaysa ninkaa nin waxa weeye junuudi wadato weye waa ka leexday anigu ninka marka adeer sheergareeya farmaajo iyo habargidir shacabku suu u bato anigu waa idin sheegay kuwaa yidhi qabiilka jooji oo saliid macsaro saliid situun ka sheekay xaashaa wujuud kuma habsan weligay anu saliid saytuun iyo dowlad hoose iyo amuurahaas ma gelayo mana geli karo qabiilkaygaas baan ilaahay inuu i waasiciyo ka baryayaa rsaqad xalaala ilaahay inuu iga dhigo qabiilkaa i ballaariyo dadku igusii hogtaan intaasaan ilaahay ka baryayaa laakiin ma geli karo macsaro ilaahay baa i abuurtay haddeer xulbad hal cabo iyo xabuub qeyriinka ha lagu cuno iyo sabiib sariirta ha lagu cuno iyo maxaan ku ihaahdaayey xilbad dhabarka hala marsa muxuu ahaa xabadsoode dhabarka hala marsaday waxaa ma geli karo nin weyn baa ahay oday baan ahay sodog baa ahay gabdhahan dhalay waxaa ma geli karo ilaahay baa ilah wallahi iga tay hadduu facebook qof aanu idaawanayn hal qof hadduu idaawanayn geli miyo hal qof wallahi haddii hal qof intuu idaawanayo qabiilkayaasaan ilaahay ka baryayaa inuu ii barakeeyo halkaa ummadda soomaaliyeed igusoo hogtaan reerna ma dhaafo anigu reerna ma dhaafo raxaweyn baa yidhi waayeelta nama sheegsheegtid raxaweyn waxaa dhaqdhaqaajiya mooshin ba ma keenine maxaalina sheegaa mooshinkaasaa ku socon jirteen keena mooshin wax dhaqdhaqaajiya sabay ininka doorasho qaban maysaan buuq meeshiin male maxaan sheegnaa waxaynaga sheega meesha kuma haysaan farmaajo iyo habargidir baan u gelaynaa jilibka isu dhigeen maanta dad baa iisoo sheegay uhda ku jira waxoogaal baa iisoo sheegay horta ninkaa farmaajo ah wallaahi been inii sheegi miyo nin odaya soomaaliyeed karaamaysan xag rabbi laga wato uurul amri ah oday ah waa u bogay anigu waa waxaan ku idhi dadkii boosaaso maalintii dhuweyto iyo sida loogu soo baxay goorma inuu ku dameysatay goorma inuu ku dameysay waxa oo kale maba taariikhdaba kama dhicin madaxweyne soomaaliyeed oo garowa intuu lug kaga tago boosaaso ku taga oo gaakacyo ku taga oo cadaado lug ku taga war goorma inuu ku dameysay qodhin iyo xerada yaxniinti laysma xastee goorma inuu ku dameysay intaa qof isu mara goorma inuu ku dameysay ninkaasi nin barakaysan weeye ummadda soomaaliyeed khatar alla usoo diray weeye anigu waa u duceeyey markaan arkana waa ka duceysanayaa halala shaqeeyo dowladda soomaaliyeed sharafteeda soomaali cirdigooda wuxuu ku jiraa iyadoo qaran la helo qabiil meel weyna gaartin waaye in la shaqeyno maanta habargidir way sarkeen habargidir si fiican oo sharaf leba usoo dhoweysay waxaa la yidhi guraraaca iyo caruurtiisa ma arkaan oo loo kala sheekaya habargidir maamulka galmudug farmaajo waa maamulku tirsanayo weye isagaa reer galmuduga anaga isagaa galmudug naga xiga anagu galmudug meelna uma soo marno isagu waa galmudug weye
هدو اسكا ما انت مدحوينا الصومالية كتكو حق بقول له كلمة تقول مدحوين النقطة هدو دوره عبد الله وسوق رئيس وزراء الصومالية ده بوصون نقضي مدحوين عبد الله صون نقضي حد نقضي مركا نينكاس هبر قدر ما انت سي شرف لي برهان لي كرام لي يا كرتلي بيشور رويين تد بدن با وحفليين انه مارتي عيب دعدو وضيق هلكا مارتي فرساران شيدان يا وضيق تايركو جبان مدعين سي شرف لي هبر قدرنا ان ولغي واقاني وانا كدليان وانا كنولينيا فرماج ما انت مدلين وانا نولين وتد تدك لا ارك جري سومالي دي لا ارك جري وي مركا الى هاي هالشرف ما انت واول حلين ان سي في عم بيسو دويين وحا سومالي كو درتميسا وحا وي وا هرمر وي هرمركي دكدي وددي هوبيو waa dhagax dhigay caaw khubadiisu waa dhigaysanaysay waa dhisaya wiil madaxweynaana si gaar iyo si maartay guudba waxaan ugu la talinayaa waxa ugu horeeyo aqbato dikada hobiyaha noqoto sababta aan maamul goboleedyada hadda jira dikad waxaan lagu ma dhis karo dikad baa lagu socon karaa kelmadu waxay dhismaysaa ayaa ku istaagaysaa maanta dikadu dhisto dhis dikada nacala sidan ku yaala dhis qadar kasoo dhis turki ka dhis dikada waxba ku bixmayso 18 milyan weey hadda u badato dhisti kada adduun macba ka hara saddexdaas afarta saddexdaas oo ku haray ku dhisti kada bahalkii waa mar waa hanti Soomaaliyeed oo dhisti weey waa mar waa hanti gurigaaga ka dhisti weey kelmadu gurigaaga weey farmaajo dhisti kada kelmadu waxaan ku leeyahay nimanka habar gidira gobolada dhexe ay degan yihiin idin kara aad la degan tihiin dhibaatooyin badan bay soo mareen dawladda Soomaaliya waa ka qatanayeen oo mashaariic dowladda Soomaaliya uga tagtay oo dhalgala wadadaas ka jira dheer Soomaaliya dhan meel kasta ka martay intii kale waa ka qadan daqiiq kale waxa ka cusanaya madaxweyne maamulka galmudu ya hantida deeqaha magaca Soomaaliya lagu soo helo oo ay umada Soomaaliyeed xaqooda ku leeyihiin inaad wixii xaq u leeyihiin sida ugu fiican u gaartisid una sid guus maanta waa kulmeen habar gudri farmaaj ka ma is qabsadeen odayaashii meesha fadhiyay waa arkisin si fiican ilaahay waxa kabriya een bixina garow wax tagayaan December reeb maamulka galmudug ba yig tirarka loo adkaynaya ahlu sunna iyo wixii odhan cala December reeb shanta madaxweyne oo maamul goboleed ba bari tagayaan shanta ba tagayaan doomi gobolka hira aan banaadir xataa waayimi xaflad weyn oo Soomaali aan hore uga dhicin ba December reeb ka dhacaysa marka madaxweynu gobolada oo dhan waa maraya madaxweynaha la soo dhaweeyo nimbarkaysan weeye hal shuruu ninka inta san kaga baxay ninka burhaan buu leeyahay waa khadar la noo soo diray halaga faa'iideysto halaga shaqeeyo hal maanta halaga shaqeeyo saddex sano u haray waqtigu wuu ordaya wuxuu ka tago baa dhaxal ah ya dhaxal uu ka tago raba magac fiican uu samaysto raba war ka faa'iide war ninka halaga shaqeeyo war waa hadal nin weyn weeye war waa hadal oday weeye la shaqeeyo farmaajo farmaajo nin oday wax soo bartay ya mutaallina in dadkiisa u bahalkay u damqanayo weeye habar gidirna waa dadkiisa weeye habar gidir iyo isaga marreexaan iyo habar gidir isagu nin qabiib maba ahba laakiin hadii la yidhi dad ay arinta maanta kharibeen oo dhan habar gidir baa ku kacsan habar gidir isagu waa wiil habar gidir isagu yuu yahay waa nin galmudug waa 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 Soomaali oo dhan iyaga ka xiga madaxweyne waxaan leenahay reerka halkaas saaro saaha u qaadi xataa halkaas saaro habar gidir halkaas ku shido waa bilow loo baahan yahay rag rag dhalay weeye ku shido een barnaamijkeenu waa ballaaran yahay hala si share gareeyo bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim hala si share gareeyo hala si share gareeyo komitiyan akhriya qadar ilo adeeg bulshada ah komitiyan akhriya qofki share gareeyo komitigiisa halka ay soo baxaya een marka hala soo qoro komitiye wax ku ool ah hala soo qoro loo soo hogan karo halka laga akhri karo hala soo qoro een komitiyan akhriya na qofki share gareeyo halka ka soo baxaya هاي سيفي عنا لو سقره هلا سو شير جريو هلا سو شير جري هلا سقره كوميتيكا ان عثمان احمد ابو وهذا شير جري و خيره المدحوينه فرماجو هرجيسا ها تغو مركاس ايو مدحوينه الصوماليا نقونيا هرجيسا وحشيدا كما جيران موسى جوجا ان هرجيسا وحبي تبانيسا ilaahay idinkiina dee waa la tegayaa shidamale uu tegayaa adduunkan hadda isaga madaxweyne ka ah madaxweynaha soomaaliya
أدوك يسوي أقوى سين هاي موسى هالجيسة هالسحر يا أما هكما قنعه يا أما ما عرفت هاي دتك بينها كو أخريو قفر بحساب زين موسى الدنيا ده ساسو حساب زين كومنتينا أخرينا كومنتينا أخرينا كومنتينا أخرينا عبد الله معالي الحسن وهذا الشيء قريب وحيد انت سارون تكشيكتي والله لكن دتك ولا لها اه بنتلان اي سومالن الكلادح هلا كلادح كلو ها اسكودرين ها اسكودرين ها مي بنتلان اي سومالن نبض بان باقينا نبض بان الناس لوغلي دغالكم ما فينا ويل با كودنتا ويل كوما دشو حبل ما فايدو سومالدو ما كلا ادكا رير رير كا ادك مال مامول غوبلدي تنغو شيغينا دوا رير كيو شارك لك شدي ما كلا قاتوي marka heer heerka adag male nabadiina ka shaqaysteenahay waalini tuumaya Soomaalo dhanba in tuumaysa nabad baa haystaan nabadiina ka shaqayste waxyaaba kan in ka maartay een joojiyan leena een nadiifa نظيف سهين وحير وريا غور ما كاد دوتا دي دي اس يعني هذا وقل دونا وقل دونا ارمي هذا دي اس وا وا كل كشنات وكاد دونا مشا ويل هوك باجو سيدا لا شيغي بلا اهو وحب دافين وحب حيرين ان كوميتي ما بعرف انه وحنا فلا لا حول ولا قوه وردك حكم دي ميك قلتي قربا ددك جو حم قري غان المياه شوخر هذا الله في عن دد كان وشيغني soo sheer kray dad kusoo tur een golaha amaanka salaan sare saaxib shiina wax karad taalada muuse bixii aad u soo jeedinaysaa waa arin waraagsan aad baa u maasantahay muuse oo ku maqliya muuse nikaas waxaan soo jeediyay waxa la xujiyay adeer uu hadalka naga qaado een ibn saalih ismaaciil hada sheer kray wuxuu yiri war hadaan dishiishe nahay hub mahayne maxaan meesha keenna shiine war dishiishe anoo hub geeyo ma oran meesha dishiishana wuxuu haystay waxaan haystay hadda halka laga sheegay miyey hubkooda iyo arimahaas dishiishe beel balaaran wuu farmaajo qiray heer kaarti u balaaran inay yihiin rawaahu farmaajo hasti dishiishe u badan rawaahu farmaajo maalintu dhuuto meelba magaalo bay ku soo dhuway tuulada dhan laamigu dhan tuulo u tubnaay een saadiq ciise rubaanta afka ka dhig haa rubaanta lama halka lagu soo qaadi karo nala shitaan ku yaleen een amir maxamed nuur cali salaaman ayaa maanta ciidanka ugu badan tukra keenay marka ma ka warhaysaa een wallahi xogtaas waa raadinaya hadii la idin ka dhigo rubaanta صاحب هل سؤال وحن ربا إنا كويديو ونور بكي بكي وحن كور إنا كويديو وآه صومالي محي تهي رغن قوضة إيشي صاحب هل سؤال وحن ربا إنا كويديو وآه صومالي محي تهي صومالي داد صومالي دوي صومالي أذيجي أنا قوي أنا أذيجي نو وكلا رغن دونا كرنا وكلا فكر دونا كرنا شد دمالي وحاس ويسك عادوي صومالي وأنا أذيجي صومالي ملك كر هذه من الدي هذا الكفر ولو حكر دي فرول هذا الوحكة اللي هي نستحيب كوي وحور لها كاربا وإري هذا أنا وأورنيا هذا الكهلك كورني فرول سحيب كوي وأنا كان بري عبد الله موجود إنه مسوي هناك كشدي والله كفي والله كفي ميل ميل وقاسم هاي إن ياسين عمر وحيري come please try to come Somaliland and we will teach you real يا wolf go hunt بيكس ألا إنجليش كوا اللي يفي عينه كوده ليش يكو في الكتة يبقى وقت هاي نو سومالي بعنا هيو سومالي ما كوه هذا لو قلها كلوا وان وقع لجيهن ما عاصم بهالكي هذا من أماني من هباري وحن نحن كرن منه وحقوه هذا كرن منه مركب رجيسنا
كسو دقدقمي ماشي دبع السر يا طبع السر لقل لك لقي لحن جير ميلا يحشو ما يانو لبات الجرع ولا دامك اللي يجمين ميو خد راح حسين وهذا شرق سوحت لأن بضو حقي تعالى صوتن حوليه يو دن بدلان قليسة يتقال كرادين يسا نقبو يتقال ما فعلنا خير بنت لما أشيغين عبدول علي قاس وصاحب كي تقال كهدو جوجيو نوبل بيس بريس أنا وضح بانقروا وقتكي عبدول نوبل بيس بريس أنا وضح لكن تقال كوحو كجون سنية تقالير موسى وقردر هذا جوج كالصبح ميشا جوجت موسى كالصبح كالصبح موسى جوج حالا لهذا موسى كرتو إلهي بيتقانا إلهي بيتقانا عبدول ما أنت إنه استفاعه نيك قروا ليها والوقف صنيع إنه استفاعه حق بوليه حق بوليه حق دستورية يا دينينا ميت كستوى أوليه وحول بأوليه ساسو يتاوح علينا عبدول نوح برتبات هاي موسى يا موسى يا وحبش صوته برتي وحبد إن لفي ذنما هاي ولي مارتي آن بوغي يقنن استول سارن أيو أذيقا مال موضة مريكرتان نوح صوبرتي برافوسورة يا شان شهادة ستة أكسفر صوفرستي قرامده بدو بيكسو خد بذي موسى حقيه حق. ولقي وحد لها سي فيجي سي وصل ري عبدالله علي كاس قرامده بدو بيكسو خد بذي وعلى صعو تعمل قرس الوزارها إلى أوباما فرقية بوتن فرقية بيكسو خد بذي عبدالله علي كاس بنك لها مصبحي سي في سي كيس وحوي بالأردن لقي ستة بيتر قوم بالي يسو روي بيتر قوم بنتن قوم يوها دارتي مريكا كاشان ديك هر تارت كاشان ديك تيجي دران قوسنا نجح حاجة مواليه يسق هرتيل سلفي اللي سكاسو قلاي ما ينو هاد تيجي قوسنا سلفي هرتيل سكاسو قانو واحد كاشان ديك مريكا هرتاعنا ربنا مركا عبد الله على الكاس نبات بالين هاي نبات موسو أنا عينك كلبح هدا كلبح ويدو توحى كل هشام بالين هرتيل الساق يا هرتيل الساق وحى كل هلام بالين اللي بهاش قاويش وقبيل بيتكتيك قبيل بيتكتي هرتي إساق تاريخنا ولا يقانا أنا وهلك وحبك رفن ميو مع أن تؤمن الصومالي يسوع تتانق أو سفر سنة يا ومسنا وأبترنيا عبدول علي قاسم أبترنيا تك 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 عبدول محمد علي قاس بن محمود بن عمر يا على عبدول بن عمر على محمود على سليمان على محمد على هرتي على كبل الوح على تارو على إسماعيل على الجبردي يا على قريش ساسا هو بترنيه موسى موسى بيحي يا كفاية هالكاسة يدور هالكاسة وقلي يدور مركا مرو قلاع إلا أميل أكسيف هدو لكن نبضك الشغية نقضو لفتي يسمي لفكانو يا قيا هيش الساق على هاشمي بان قدرية هالكاسة انكسارية هالكاني كاوطا نوا ميل أموايو أبترسيا ميل أموايو عرب أوردن هكاس يقو قرنتاي ميل موسى واي ميو لكن وقورما وقورت موسى نبض كشقينيو وقورت وناك قرنيو وقورت الصومالية تن أكرجينيو وكتنا سلو وناك الهيد ودبو قصون نقطة هديك عليه هديك عليه موسى أنتو الصومالي نمد الدين هاي وعلى كبلو قهوة شرفت لها كعرنيو يا وحمشي دبر كشتو نعم الله شيدان كويا ما إسكو ميل ما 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 إسكو مسراب ما إسكو حركنا قدرني حرني كأني ودي إسكو حركنا نحن حبشين مركو كرو كهلو نهرجيسة أرانا هي أتى سببها وولا لهيو إثيوبيا وولا لهيو مقدشنا مقدشو وجبنيسة مقدشو إلى هيدا كان خدمي صا مقدشو وجبنيسة وعزي معنا معناه وألقى معناه وحياه عن وحياه مارت كوجد لوك يقدو لي ويدي بكمتها حياه عن كجم إلى أحد يا كجم إلى أحد هذا لاسي وإذا مغي وده بأخذ يقول نقضي والله بيكمتها مقدش ومركو كهلي صومالي مره يا وتلك أنجارك إنه جبنية يا جبنية خطرت أدون كورن قا الله يهديك وولا له ويهديك جبنية شو ولا له ما يقدا يا أخي يقدا موسى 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 أنا وكنت جروح لي أنا أهني هني أبلغ كويس مقدرة إن محاي حلو الصومالي اللي يبطل أن نروح نكره بطل أن الصومالي نروح نكره حلكره وادت الصومالي ورنا ما ذكرته ورلاه كبقه
والقرآن كو نقضى ورلاه كبقى ورلاه كبقى قفك يقف ورالك يأدله يدخل نار وي جوغا تذكر بلن يرى أيام لسكولين كجوغا وإلهي كبقى ساسانين أنا كومنتية هلا سي شير قريه هل مربع كومنتية أخرينا هل مربع كومنتية أخرينا كبعدي مغاحيد وحيرينا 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 وحبضان وهد اللوسي جوغا محارين كومنتية هل مر أخرية مركا قفك شير قريه كومنتية سان كام مقاحيد داسي أنا يشير بكل بسنتهاي مغاحي مركا لطقو حافك باستاد أسو شين اللي قيمة يبسدو تن كومنتية شير بالي يبسدا وأنا أحكى لك أنا أديان أحكى لك أنا كرن إسكسو إسكسيحو مركا كومنتيان آخرين قفول با قفول با وحي على كتير ساعة وأنا إني كل علم ليا قوتن بيك بأنصر سعداء إنا إسور دويسان أصير كرامل إيسور دويسان وهرجيني محمد عبد الله فرماجة مدحوينها الصومالية سفر كها ودمهشيسين تقوم عدري قبل الله الصومالية كمري نبضي ينور صومالي وحي كم مقنا وإنتاس ما أنت صومالي وإسراع ذي وغوين الميل مجلو نبض بكو جوغانو يقا با قد بير والا سوه ليا يقا كونفورت با ماركتي كونفورت دي اللي سكو دمو يوغ ميل فوق مجران مرد دي نبض حستان وا ميس كو لفرشت وي مركا هدي لهاي كويد مهيوي اين لهاي دو كويد مهيو لهاي دو كويد مهيو هلا سي شير كريو كومنتيك اخرينا فهد تيسر وحيري وهذا الشيء القريء بالبهات محل قدبون يجو قيب وين كاه بنتلا ونصيب دره دول كودي دي كدعه قبل كذا سومالي لان يبطل مدنا ها لا عادين مدن هلا عادين بالبهات وح حق ليهين إن ربيتان كودا لا تحقلي بنتلا وأقرش هاي عبدول على كاس وحيري أفتيها لك القاو موسى نقولين أولي dulkaas waa Soomaaliland ingiriiska ugu misin jiray ama ka guura ama nala go'a saas uu mustaagay rubaanta waxaan leena rubaanta dad daraawisha way dad Soomaaliyeed way dadka Soomaali ugu madaxsan way xurmada Soomaali ku naaloonayso dadka u halgamay way ingiriis nimanka muusika ka kiciyay marka rubaanta waxay rabaan waa dad Soomaaliyeed haddii maamul goboleed rabaan waa in loo dhiso way iyagu intii raaci kara haddii ay rabaan in Puntland ay ku sii jiraan waa in ku sii jiraan umaleen mi Soomaaliland inay rubaantii isgeli karaan dibaato badan ba 10 sano u dambeeyay kara dhexmartay wixii kalshaale ka dhacay ba ogeydeen muraad dilac ah dadkii ma tada aha sinay madaxa ka garaacay markaan anigu saamuxu ugahay xusheego oo Ilaahay dadku xusheego Puntland waxbay ka dhistay waxbay ka yihiin madaxweyne ka noqdeen oo maxaa Cabdi Xasha ka noqday madaxweyne madaxweena buntla mar baan tan noqday madaxweena ku xigeen kaliye oo cami ba hadda waligooday lahayn shan wasaaradood oo wasaaradaha de waxaan ku iriday hilbaha sare abeelay arimaha gudaha leey waxa leeyin ilaah wadan beelka beel hawlaha gud beelay waxa leeyin ilaah wadan beelka beel maba laga hal karo shan fuul ku xigeenadu waa 10 maaliyadu ku jiro amniga ku jiro gudoomi ku xigeen baarlamaanka leey baarlamaanka lixdanka Puntland 17 bikulayn boqolkiiba 25 boqolkiiba 30 iyo gaal bisiga badan ha boqolkiiba 30 ka badan Soomaaliland agaasmiyash gudoo Puntland 20 iyo agaasmiyash gudoo sida la sheegay 10 rubaan taale agaasmi had ma kamida baah ba kamida wasida la sheegay xogta ku hay Soomaaliland maxay kale baasho 10 sano gudoomiyaha baarlamaanka hadda allo bixi ku jiro 10 sano u soo gurguranay oo كهري واي يا قفورك حتى للدمي هو أوجدنا حتى كسم رواه أرادك كابين أنا ضدك فوض بأنه هدي سال الله إجوا على الرابع أنا على الرابع هدي سال لي إيوه هرجس هدي سال لي يقول لها نفاي أنا على الرابع دان كالجبي واتجوا واي ولا شعتي كاسا أسرة هي حق وجوه وسيرنا أيامي دور شد الوجري بحوا جاب سياد الأسعار كده وان قليبه اللي عدت كده هلاقي قاطه وحلا سي وسيف أريما كده موسى كعلي وهبرج على سي وحبر شذا لقي وحبر شذا محاله كده حبر شذا نور بانتا وصارت وحبر شذا سومنلا ووح كده بهدل بكده من هالجد سومنلا ومجاهد ماذا دولة بركة سنة كعانك بركة سنة محاتي برلو أهاميني يا لو أهاميني أو لو شيء من ها هشة بابا أو مجاهد مسبح كقرية ما مجاهد بقى
مجاهد بقى ايوه كنت انا قاضي دول مي بكوتاي مركه نيتاي يا ريالو نيتاي انا قاعد لنا هلا سوق رقم تيجا وحرينا مقحده قفك سوق كم تيجا سوق رقم بان مارتي ان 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 بان اخرينا قفك سي شركريه هلا سو شركريه نعلى شتاك يا فرماجو في عيني هي ما بقى كم تيجا من سوق رسان محرام هنا دين علي وهذا الشركري وحير الساق هدول نبدي بنت لان محا حلوة دي عرض مكعين الساق بنت لان وحا حلوة يا وحا حلوة هديت الساق ما نقول بقو وهنجبي إن استفاع عن حق بيقول لي من دستوري بيقول لي من ديني بيقول لي هدي لقوك كرتفاني دول كهذي القبصاني وولي بقى اللي جد جوين الجرو وانتجينا للي ولا إهاميني وقبيل لو حي وأوياشو القبيلة اللي جالس وبحي تيجي استفاع عن حق بيقول لي لا صوقة لي ودول كهذي القبصاني وتاك تاك الله وسعه يا حق بيقول لي لكن وحن لنا بنت لا وحن لنا بنت لا ني وحن لنا دول قات تدخل الصومالي قبته وحوي الصومالي حرمة يسوع القمي الصومالي يسوع هي دول ابن ماذا هذا ما عرفتي لحالك بدن كله تعبك بدن كشري بقى كمبيتين ما كاريش خساقه هرجيس جوعان وعدت كيني وعدت كصومالي إنك عايش بوش كي سكست إنك سكر درهلان إلى أي حد على دول قاتو كبد دول كهلدو أنت وطلقوا إني موي وطلقوا إني مو وليه أنت لكن سيد موسى عصو وحوه أنا كسبت بالوي ها ان كومنتيه كومنتيه نفلو دتك حقول الجروه هرد بارملين يا ما باركوا وحن ربا ان هلك كعديو سومالي لانتي لدسي انغا سومالي لانتي لدسي لو هشي مجستومات ما انت واحد جرد نمن جيغان ليراهو oo iska dhaaf cid kale ee harti kale iyo harti meesha la deganaayo samroon iyo isaaqi kala soocay ba meesha jooga oo muuse oo hadda maarta u madax yahay siilaanyo ka horreeyay somaliland dastuurka qoratay waa la baalmaray haddii kii lagu heshiin lahaa kii lagu heshiiyey lagu dhaqmi lahaa oo maanta lagu dhisnaan lahaa buuqaasi ma yimaadeen dhulbaanta cabanaya lama arkeen uusangari dhulkayaga la qabsaday lama arkeen qabiil تيفي هذا الرف اللي هو أنا والسبير أولا أنا والساق أنا والبحر تاع لما أركين سمرون إلا تاجن لما أركين وحي أهان لهيت وحي أهان لهيت وحي أهان لهيت ضد مديسن شرف له ما نبى متكي جيه هو جان كلور ديبو يا غير كربها هذا ديمقراطية يا لكن هذا سيد اللي قدي جي غير هذا اللي قشطه جر حجز ما له حلاج جر هاي سومان لان تاسيتي لغو شي ماها واحا هالكا كومنتي جيسي عن الكا نلا يراهضو قبلح مشرحها عبد الرحمن شيخ محمود قبلح بنت لان مشرح كاها صاحب كي اقانو اقوم بدن كرتيب بدن كتهميو باهد كومنتي سو قري وكو سلام يا قبلح صاحب مشرح بوها لابد يكون يو سقال الافري تون كبوت لان شرحي مركي دمي وكتنا شو ليسي دو حسو عدان الاكشن كا مارتي مارتي محمد ها جد راعي لو سعود جد سعود كي دور شرط بوسلوجي وسوق حتى تتكي استيوان قال يكمل جل مركي تمة نن أرق أقوم كتومي وكرت كتومي بنت لنا ديدة كا أو كلام مره جان كي قبطان أنا مسنا هي عبد خضر وكان هدوب بدله يا إنه بنت لنا ميل شيء عن قاسين كرو يا دفاع يا كشقين كرو إذا ماذا ده دسي كرو يا نن أرقة ما عرفتي أقون في عنا أقول لي هاي شير البلان كلا قريب كلي قبر حتى هبسكولو ما نبقى قبر حتى نعشوتي ما نقذف في عنا نوصة ميسو خير الله سي سهر سهر على الأورنجلي سهر ما مع يعيلا إيقا مقال مركا نيكا مشرح أحبا حتى هالكا كومنت كجير صاحب وقف سلامي يا شهدو بطلان دور شدين واسهدو دي هاي ما
waxaan rajaynayaa inaad adoo soo gegejiyey sidii waagii ka adag inaad timaadid cid walba feer la tiigsato. Waan rajaynayaa lagu doorto, aniguna waaba kula shaqayn lahaabe. Saasaan rajaynayaa. Ninkaa nin oday wey reer Puntland gablix ogaada inuu soo socdo, hadduu yimaadana warrinkaa ogaada, warrinkaa ogaada oo farda kula carara gablix. Aqoon baan ku tuhmaya, karti baan ku tuhmaya, ya geesinimaan ku suhmaya, dadnimaan ku tuhmaya, ya wax walbaan ku tuhmaya. War ninkaa ogaada, ninkaa gablix la yiraahdo dadkiyu inay ku jirin ogaada. Cabdikhadar dabadii war farda kula carara hadaa aragtaa, waa taladayda weye, waa talashiina weye. Waa ku celinayaa Gutenberg baan u socdaa, xaflad baa halkaa la rabaa in laygu qabto. Dadkii fanaaniinta horordi jiray xafladaa qaban jiray, ka macaashi jiray, war igu qadimaysaane xaflada ii qabta, boorarka ii dhejiya, ii yeera. Tayda 20 dollar xataa haddii lagu galo anuu khasaaro iguma aha. Tiidkaa unbaa ka bixinayaa, maaha eh anuu meeshaas cunno kama rabo dadkaas Soomaaliyeed inaan dhex galo u faa'iideeyo. Ya intaa unbaa ii muhima, taasaana u imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo meesha la yiraahdo Sweden. Waa usoo socdaa, halayla soo hadlo reer Sweden. Gutenberg baa imanayaa dhaqso markiin ku heshiino boorarka dejisaan. Ya fanaaniinta baa loo sooganay, Mursafe la degan baa imanayaa 500 usoo istaagaysa, annaga xaggee joogna, annaga waa inaan 40 ula caartaan. Mida kale reer Soomaaliyeed aan isu hoganayn aniga ma jiro. Reer kasta xafladeeda waa imanayaa, reer kasta waa imanayaa. Waana ka ammaanayaa mimbarka markaan taaganahay. Ya ammaantana waxaa loogu kala badnaanayaa sida tigirada iibsigooda loogu kala bato, xafladda sida loo soo kala camiro. Saasaa ammaanta reerkii meesha laga waayo. Reer hebel qof kama iman la yiraahdo, dee iyagaa reerkaasi iyagaa in la caayo. Ya cagahooda ku doontay, laakiin kuwa soo buuxiya dee ammaan berkey. Anigu halkaa dad saa reer 50 qof saa iisoo hortaagan yahay, inaan ammaano maahay anuu caqligaan qabaa ma caayi karo. Aniga gafuurka la qaadi miyey ninkii aan baqan hooyadiisa gablantaa la yiri. Laakiin kuwa maqan de kuwaasaan kuwa kanu xamanaya Soomaalidu inay suxantay jecelyihin, inay sukar baasha jecelyihin, inay karan reer ala sheikhba waxaa tihiin, reer ala maaragta quraish baa tihiin, kuwaasina waa reer ala sansibaar. Markay usukayaan maale xafladda hala soo camiro, reerkii laga waayo ya waa reer buugga Soomaalinimada in laga saaro braadi weye. Waa reer in cayl loo dhiteeyo ya oo la xanto, anagu waxba caayimine. Reer muraadi weye, hala soo camiro Ilaahay idinkii. Habeenkaa waa iska sheekaysanaynaa, stress ka Yurub joogo oo dhan waa layska qoslayaa, wax lagu hadlo waayimiyo, waayo waayo waa laga sheekaynayaa. Ya haddii hataa u baahantihiin salasituuto inaan life uga hadlo ma jecli, laakiin haddii meesha meex dilacto mobilisin salasituuto waa ka sheekaynayaa. Ya faa'iidooyinka xubada oo kale waa ka hadli karaa si fiican. Hadda koran koorso ku qaatay maraan maaragtay kuwa akhwaana malcaamadooda dhigan jiray geed xabatisooda la yidhaha, isagana jiray Soomaalidu aqoon oo geedkaa sanada ku jirta xabatisooda la dhahaa. Waa xoogaa cabitaankiisa adag, laakiin haddii laisku duugo muruq kasta gig saa ku istaagiyo, wallaahi billaahi taa laba daba kuuli ka noqo lagu dhaho maalin ku dhiseyso baa jira xabatisooda la dhahaa. Kaana waa faa'iidooyinkiisa waa idintaa taabanaya. Waa haddaan meesha TV jirin weye, anuu ni sodogaanahay wax YouTube gala. Dad subaxa hadda i bartay ma rabo inaan halkaa ka hadlo, waa hadhow laygu sawiro oo odaygii saasuu yiri ilo dhaho. Ya gabdhahayga mustaqbalkooday wuxu dhima, waxaa ma rabo. Rasmi rais wuxuu tiri hadda walma kaa dhaba show baad qabanaysaa, miyaa u qabanaysaa? Warullaahi oo billaahi oo tolaahi waa qabanayaa, manfala degan baa kalitaa nacalaa sidaan ku yaali. Ya warmanayaa ka fanaaniinta ah oo cod lahayn oo fanaaniin waa beri baa noogu dameeyey, iyo nimana kan jeegada soo xiistay oo inta codkooda mixer soo mariyeen whatsapp bada ku shita baa anu kalitaa? Kuwaasaan kalitaa? Anu heesi miyo oo dembi ma rabo? Heestu waa cadaab cagala weeye, waa camal shaydaan weeye. Laakiin waa warma sooran baa kalitaa? Oday kan sideetka jiray oo maanta sanaca laga hadlayba aan garanayn, boor xisa inii bedelaya nacalaa shaydaan ku yaala ee isoo saara oo idhiirigeliya oo xafladda soo camira oo kaalaya? Wallaahi waa imanaya, Gutenberg baa imanaya. Tijaabeena noqonaysaa haddaa soo camirtaan 20 dollar baa lagu soo gelaya.
بقول كروم يا لي ويل لا تقدر ويل يلا شو هذا تدك كتبك جوجا لوق يقول شو هذا وايدين شو جوابي وأوضح تشان هنا ثقاب كيلو دي قالها حفلة دالو دي قالها يا حانو يموينه تكرق وكورني تكرق ونوغ مهن عاودنا أذير كورميني هذا حل الدم السعودية أخيار تشرفت لي هبين كهيني معناضو وإذن السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرماجو قول سوماليو قول دولد سوماليو قول قرن ماذا هقول إشتو تلكو هقول إشتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.